xili meel sare uu marayo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe iyo dowlada federaalk ee soomaaliya ayaa waxaa soo baxaya tillaabooyin lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac iyadoo ay si toosa usoo faragelisay dowladda kenya kenya ayaa xoogga saareysa sidii ay u dhexdhexaadin lahayd labada dhinac si loo helo is-soo dhowaansho iyo in jubbaland ay dib ugu soo laabato saaxadda fadhiyada shirarka golaha wadatashiga qaranka axmed madobe ayaa horey uga baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka kadib markii uu ka dhawaajiyey intii puntland ay ka maqan tahay shirka aysan jirin wax soconaya isaga oo ganabka ku dhiftay damaca filla soomaaliya ee doorasho qof iyo cod wafdi dhexdhexaadiyaal ah oo ka socda dowladda kenya islamarkaana madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu ka cudsaday inay ka shaqeeyaan sidii xal loogu heli lahaa khilaafka udhexeeya jubbalan iyo dowlada federaalka ayaa waxa ay la kulmeen madaxweynaha jubbaland axmed madoobe kulanka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada kismaayo iyadoo dhinacyadu ay si weyn uga hadleen isoo dhawaanshaha jubbaland iyo dowladda federaalk ee soomaaliya wafdigan waxaa hogaaminayay xogeeyihii hore ee fulinta igad ambasador maxbuuba macalin ergeygii hore ee igad u qaabiilsanaa soomaaliya maxamed cabdi afe iyo senatorkii hore ee ismaamulka wajaar cabdiraxmaan culow shira iyoshan labada dhinac ayaa socday muddo saacad ah iyadoo shirkaasi uu ahaa mid albaabadu ay u xirnaayeen oo dhinacyadu ay si hoose uga hadlayeen khilaafka taagan iyo xalkiisa wararka qaar ayaa sheegaya inaysan jirin wax natiijo ah oo kasoo baxay shirka oo kusoo dhammaaday fashil kadiba markii axmed madoobe uu ku adkaystay go-aankiisii madaxweynaha jubbalan axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa ku adkeysanaya inuu qabsan doono doorashadii si caadiga ahayd islamarkaana uusan diyaar u ahayn qabashada doorasho qof iyo coder madaxda saddexda maamul goboleeda ee kale ah galmuduga hirshabeelle iyo koonfurgalbeed soomaaliya iyo sidoo kale gobolka banaadir iyo dowladda dhexe ayaa saxiixay qaraar muddo hal sana a u kordhinaya muddada madaxda dowlad goboleedyada waqtigoodu dhammaaday si ay u qabtaan doorasho qof iyo cod dhammaadka sanadka soo socda lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafka u dhaxeeya labada dhinac ee dowlada federaalk iyo jubbaland xili puntland horay ay usii maqnayd intrnet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay mayna la socdaan rasifar ay ku jiraan inka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah